xilli dawladda dhexe dhowaan ay shaacisay in go'aan dhexdhexaadnimo ah ay ka qaadatay khilaafaadyada hareeyey dowladaha masar iyo ethoobiya ayaa shacabka ku nool muqdisho waxa ay ka aragtay dhiibteen arrintaasi iyagoo fikrado kala duwan ka muujiyey bismillah arta magacaygu waa cabdi maxamed xiire arrinta ay soomaaliya ka istaagtay labada dal oo ishaysto masar iyo ethoobiya horta waa arrin aada u wanaagsan sababtoo ah mar walba dowladaha carabta waxay jecel yihiin mar walba in maaragtay dabada ka soo riixaanay maaragtay danaheeda masaalixda soomaaliya ay kaga aadan labada dalba xag dhaqaale iyo xag maaragtay siyaasadba soomaaliya way isku fiican yihiin ethoobiya masarna sidoo kale balse dhexdhexaadnimada ay ka qaadatay labada dal oo ishaysto waa arrin aada u wanaagsan waana wax la soo dhaweynayo sidii waddamada markay isqabteen khaliifka oo kale waa arrin aad iyo aada u wanaagsan haddaan nahay shacabka soomaaliyeedna arrintaas aad iyo aad aan u taageernay taageersannahay dowladda masar waxaan ku taageeraynaa ya waxyaa badan aan ga dhexeeyo marka mowqifkeenna saas weeye taageerooyin badan waana siisay ilaa haddayna siisaa annaga toogtaanni weeye waa inaan ku taageernaa hadday isku dhacaan hataa macnaha in aan ya waxa u qaban karna inuu qabanno dowladda masar waana ay ahayd kolkii wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya uu shaaciyey in dowladda soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka dowladaha masar iyo ethoobiya waxaana khilaafkan lagu tilmaamaa inuu yahay mid daba dheer oo salka ku haya biyaha nayl oo labada waddan noloshoodu ay ku tiirsan yihiin. Bakari Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.